degmada wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar isla markaana 15 kilometir dhanka galbeed ka xigta magaalada Caynaba waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo ay sameeyeen shacabka ku dhaqan degmadaasi mudaharaadkan ayaa salka ku hayay muran muddooyinkii u dambeeyay ka dhaxay maamulka degmooyinka Caynaba iyo wadaamago kaasi oo ku saabsan qaabka maamulida dhanka cashuuraha deegaanka Kirir oo isku hayaan maamulada degmooyinkani dadkani mudaharaadaya ayaa waxa ay muddo saacadaha xanibeen gaadhay tiro badan oo soconaya wadada iyagoo dhagaxaan ku xiray wadada dheer ee isku xidha degmada Caynaba iyo wadaamago waxaana degmadaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Saraar oo uu heliyaan ciidanka booliiska gobolka Saraar waxaana isku horimaad ka dhex dhacay maamulka iyo dadka mudaharaadayay sababay khasaare soo gaaray gaarigii gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ay shacabka mudaharaadayay khasaare xoogan soo gaarsiiyeen waana kuwan qaar ka mid ah dadka mudaharaadayay oo la hadlay warbaahinta gobolka Saraar sidaa ogeed wixii aanu sharci u lahayn ee ahaa cashuurta ayay iskaga hortaageen aqbalina mayno ilaa cashuurta halkeeda lagu soo celiyo sifaha sharciga loo eego waayo anagu wax kaa kuma mudaharaadayno wax sharciga ayaan ku mudaharaadaynaa cashuur sayadii ayaa la geeyey Kirir gobolka ayaa foodo nagu wada haddii ay tahay haddii foodo somaalilan la damacday degmada yadan waxaa weeye foodo lagu wadaya haddii kale degdega hanu nagu soo celiyo oo hanu noo dana cashuurtaaddii xaqa iyagii Caynaba ayaa haysay ilaa imakana waa nagu sii wataa cashuurtii halkan ee xaq aan u lahayn ee dawladdu noo soo faawlgaraysay wasiirka gudaha Caynaba ay soo taagtay oo qabsatay oo aan noo ogolayn ee markaa waxaan leenahay xaq iyagii baan doonaynaa ee waan dawladdu ay degdeg nooga soo gaadhaa xaladani waxa weeye degmo qadiimiya meel istiraatiijiya ku taala degmooyinkii degmooyinka qaatay weeye waa la curyaamiyey waxaa curyaamiyey maamulka Caynaba oo bada saabka u sarreeya baa curyaamiyey dadku waxa kale oo jirtaa abaarihii waa meesha ay ku dhacday wax allaale iyo wax u yimaada oo maxay tuhi taakulaa iyo waxaa midna uma yimaadaan dadkaasi waxa weeye meesha joogaa waxa weeye dadkii abaartu wax yeelaysay waa dartii abaartu baabiisay cid u timaadaa ma jiro bada saab uma yimaado guddi abaareed uma timaado dowladii uma timaado halkaasaa dadkaasi ku awdan yahay roobkuna wuxuuna soo joogaa Caynaba waan kula soconnaa maamulkayaga maamulka degmada waanu kula soconnaa arrinkan ay sameeyeen ururka hormuud mar walba wuxuu ka shaqeeyaa danaha deegaanka waxaanu ku cadaynaa anaguna waa murtaan nahay ururka hormuud waxaanu ku garab taagan ama ku taageersanahay jadaha ay soo jeediyeen maamulka yagu annaga ahaa ururka hormuud oo dhallinyaradiiya oo ka shaqeyna danaha degmada iyo horumarkeeda wixii degmadayda ka horimanaya waanu ka soo horjeednaa soomaaha waanu ka soo horjeednaa annagoo doonaynaa inaan degmanimadeed cadaato oo degmanimo wanaagsaneeda la helo oo degmadayadu sida ay maxayday u xidhxidhan tahay loo furo oo kirinaanu ka madax kirin iyo magaalooyinkan hoos yimaadana naloo nabadgeliyo oo cashuuraana la siiyo oo degmadeedu noqoto degmo jirta ayaanu doonaynaa waxaanu nahay mudaharaad waadna aragtaan mudaharaadkaanu soo baxnay waxa weeyaan ee dhigta nagu kaliifay waxa weeyaan mid aanu qabno waxaanu ka cabanaynaa degmadii aanu muddada badan u soo halgannay ee aanu muddada dheer u soo dhimanaynay markay soo baxday madaxa ayaa waxaa kaga fadhiisatay degmada Caynaba waxa Caynaba waa lagu heliyaa wasiira u heliya wasiiro reer la haysta weeye waa naga soo gaaray haddaan naga soo gaarin xabad wadarkiisan waxyaalaan u dhacay waddada inay go'an tahay taas oo warna xiran tahay xaniban tahay waxaanu dowladda iyo maamulka ku codsanaynaa si degdeg ah inaan soo gaaro wadarkiisan ma u tahay xaniban geesta kale gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay mudaharaadkani ballaaran ee ka dhacay degmada Wadaamago intaasi wax ku saabsanayd xagga muranka cashuuraha Caynaba iyo degmada Wadaamago ayay ku saabsan tahay dadkaasina waxay ka kacsanayeen arintaas ayay ka kacsanayeen arintaasuna dowladda gacanta ku haysay oo gacanta ku haysay in la dhammaystirana waa miiskii u taalay dowladda wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kalaba hawshaasi waa hawl gacanta lagu hayay ahayd aniguna waan rajaynaynay inay si fiican ku dhammaato dadkuna kolkaas taasaa muxuu ahaa sababtay inay wadada yimaadaan baabuurtii markaa magaalada halkaa lagu yar xadhiminaa waa la soo daayay odayaashii ayaa soo daayay waa la soo daayay dabadna xogaa dadkii markay kala degeen wadadii soo maraan usdhidhi soo dhalinyaradii baa kolleydii wadooyinka hareeraha taagnayd markaa adigu dhagax baa anu arkaa muxuu ahaa anu rasaas markaa ma oran karo rasaas baana lagu riday laakiin dhagax baan u arkayay wixii nagu dhacay baabuurkana dhagax baa ku dhacay markaa baabuurka
مرايل بدن بغاري او تشابي وقصارى وحيقصارى ونسوغار وغارغا وحدد وحكونه ادوس اوتي انيغتون وحدبون سوغار وكالمتر بابو كوم وقصارى وسوغار بابو كان بابو كرمبوها وحنا نوركنين وحول كرم جدين سلوان المسيد وراك فغانا رقا حرطة ستار تي في عينبا.